maamulka iyo macallimiinta wax ka dhiga dugsiga sare ee maxamed shiragaab ayaa maanta tartan qoomeed u qabtay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiga sare ee maxamed shiragaab ee degmada sheekh munaasabadan ay ku tartamayeen ardaydan ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee maxamed shiragaab ujeedka tababarkan ayaa ahaa sidii tayada iyo aqoonta ardayda kor loogu qaadi lahaa ugu horreyn waxa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha dugsiga sare ee maxamed shiragaab sharmaake siciid saleeban tartan qoomeed kan loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee maxamed shiragaab ayaa subaxii saaka ahaa ka qabsuntay dugsiga maxamed shiragaab ee degmada sheekh tababarkan oo ay soo qaban qaabisay ururka dhallinyarada ee sonyu isla markaana loogu magacdiray barnaamijka codka dhallinyarada iyadoo fudud aynagu soo hayso xuska munaasabadda 18 May oo maalmal muddo ku dhow 2 bisho ay naga xigto ayaa waxa iskuulkan laga dheehanayay dadaal ballaadhan oo ay ugu diyaar garoobayaan maamulka iyo macallimiinta dugsigani xuska munaasabadda 18 May iyadoo gabagabadii munaasabaddaasina halkaasi koob lagu guddoonsiiyey ardayda ku guulaysatay tartan qoomeedkani wa faysal aan ismaaciil telefishinka qaranka somaliland degmada sheekh